ruuhanti waxa ayduna xiiso gaar ah ama leh waxa weeyaan doorashada isku sidkana oo waxa weeyaan aan meelo laga qabtaan jirin xataa Mareykanka mar la isku dayay laga qabto oo ay ogeydeen qallaasay iyo xayabada ka dhaceen gabowday doorashadii maanta looga dareeray Soomaaliland iyadoo si nabada ku soo gabagabowday oo bilaabantay 6:00 subaxnimo ee saaka soona gabagabowday 6:00 fiidnimo ee caawa hadda waxaan taaganahay bartamaha magaalada Hargeysa iyadoo ay cagacagaynayso saacadu 7:00 habeenimo sida caadiga waxaa si toosa u socda ama furmay dhaqdhaqaaqa bulshada sida baabuurta iyadoo ay xidhnayd ilaa iyo intii ay socotay doorashada ay shicibku codkooda dhiibanayeen doorashadan ayaa waxay ahayd mid xasaasiya oo ay tartamayeen in ka badan 700 oo murashax halkaasi oo ay kala hari doonaan waxaa la sugaa hadda waxa weeyaan go'aanka komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ay soo saaraan oo haddaba ku guda jira codbixintii ama tirintii codbixiyaasha waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshadii maanta codkooda soo dhiibtay oo markaasi noo sheegay inay doorashadu si nabada ay ku dhacday ayagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen doorashadii maanta qabsoontay si nabadgelya abay ku dhacday wax dhibaataana ma lahayn ilaahayna nabadgelyu noogu ridi anigu haddaan codeeyay waxaan u codeeyay barkad batuun iyo ina moogi dadkuna ina barkad iyo batuun ina moogi unbaa soo baxay baa weeyey codkoodu cid kale eeg mayno isbeddel baanu doonaynaa alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta nabadgelyay nagu bilaabatay nabadgelyay nagu dhacday arrimaha aan ka xusi karo waxaa ka mid a maanta faylkii aan ku jirnay saddex ka mid a waxay ahaayeen safkan ku jirnay u codiyo kulmiye iyo wadani isku saf baan ku jirnay waan isku xignay alxamdulilahi rabbilcaalamiin anagoo faraxsan cagadbiyaana waan wada cabaynay dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin si nabadgelyay nagu dhammaatay aniguna waxaan u cadoobiyey barkad batuun magacaygu xamsan ahmed maxamed maanta doorashada dee farxad ah marka aad bay joogu wacnaa dadku si wanaagsan bay u codeeyeen marka alxamdulilah ilaaha mahadlaha iskuolka adimiyan ka codeeyey dadku maanta si wanaagsan bay u dhacay doorashadeen way dad ku dayan karaan maasha allah doorashadu si fiican bay u dhacday maasha allah waxa weeyaan nabadgelyadii iyo waxa weeyaan wanaageen ku faanaynay haddii nahay shir Soomaaliland maanta aad bay nooga muuqatay ruuhaanti waa maalin aad iyo aad u farxad badan marka laga hadlayo bulshada reer Soomaaliland iyo waxa weeyaan sida ay ugu faraxsanaayeen inay codkooda dhiibtaan ruuhaanti waxa ayduna xiiso gaara ama leh waxa weeyaan doorashada isku sidkana oo aan waxa weeyaan aan meelo laga qabtaan jirin xataa Mareykanka mar la isku dayay laga qabto oo ay ogeydeen qallaasay iyo waxyaabada ay ka dhaceen aad baan ugu faraxsanahay reer Soomaaliland waa ku ammaanayaa madaxda iyo waxa weeyaan iyo dowladdeenana aad bay ugu mahadsan tahay shaksiyan anigu kolley maana codaynin waayo gobolkii codkaygu yaallay ma waan jooginba gobolka togdheer baan anigu khaasatan aan kaarkaygu ahaa maan joogin waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya dhammaantiin codkala waa mahadsantiin markaan codaynaysaa ka subaxii 6:00 barka subax noo soo kacay halkan ku codaynayna iyo goobtii halkan ku codaynay markaan imid ayaan waxaan galay tobankii duurnimo intaasu dhaa bilaa quriic baan ayan ku sugayay ku taagnaa laakiin markii aan saa codeeyey saa goobsay kaan u doorinay kaan ugu ridayba yaa ayaan farxoon gidiyey aanan quriic amaas ka dibray codkana imikaan soo codeeyey imikaan socdaa imikaan ka yimid doorashadu si fiican ba u dhacaysaa wax khaladaadii may jirin wax dhibaataa kama tirsaneen alxamdulilah daawadayaal waxaa xusid mudan inay maanta cadceeddu aad u kululayd isla markaana dadku ay haddana u dulqaadanayeen kulaylkaasi dhacayay iyagoo markaasi ka midho dhalinaya go'aanna maanta ka gaadhay ciddii masiirkooda ka talin lahayd 5 sannadood ee soo socota waa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee waxa ay ahayd doorasho xasaasiya oo ay codaynayeen dadka naafada ah dadka waaweyn hooyooyinka xaamilada ah iyo weliba inta badan ay dhallinyaradu codaynayeen ayagoo gebi ahaanba ay codka u dareereen dadweynaha Soomaaliland sagal gure telefishinka bulsha TV bartamaha magaalada Hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel mar kasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
loo diruhuna wuxuu ku helaya saad ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho app-ka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.